fariisan waxa ay qeyb badan qolka gabadha ay soo furtay walaashaya inta fadhida waqtiga gelisay dareena wixii aniga aad isu diri lahayn halka ku dhuftay. Thank you. Anna waxa weeyaan waa mahadsantiin noo muqtaar wax kasta way isku leenahay hal uba xataa ma iisoo diri kartiin aadad u mahadsantiin waxa weeyaan waa mahadsantiin thank you halkaas waxa weeyaan baash waa xanib waa kaa gudoomo muqtaar laakiin may ma laysoo diraayo soo waa iska hambalyo iyo wax ka badan baan maxay tolay iska mudanahay aadadna u mahadsantaa ku soco sida caadiga hambalyadiina si gudagala. Waxaan leeyahay arooskana dee kii lagu raagan leeyahay kii lagu raago lagu raysto wiil dhalo ma taaneeya oo deerood barkiis noqdo allaha ka dhigo insha allah heerkii lagu dego lagu nagaado oo lagu raysto allaha ka dhigo abaaye macaanta dareene waxaad soo qabataa dadkii meesha u baahnaa.